waxaa maanta lagu <laughs> soo gebagabeeyey hotel kembiska magaalada jabuuti kulankii lagu dooranayay guddiga sare ee olombiga qaaradda afrika waxaana ku guuleystay guddoomiyaha ururka olombiga ee anoco guddoomiyihii hore xilki hore u hayay lazana palenfo yakiri oo u dhashay waddankaasi aifry cos waxaanay guushu raacday markii fadeexad dhinaca musuq maasuqa ahi galaafatay musharaxii la tartamayay ee waddankaasi kameruun xamed kalkaba malpon oo lagu helay warqad sir ah oo u u kaga codsanaya madaxweynaha waddankaasi kameruun lacag taageera ah oo u ku iibsado codadka si uu guusha u hantiyo arintaasina waxay noqotay mid guud ahaanba lagaga mamnuuco tartanka madaxweyne ku-xigeenka koobaad waxaa ku guuleystay mustapha biraaf oo helay lix iyo soddon cod halka gideon napoleon oo ka socday koonfur africana oo helay siddeed iyo toban cod madaxweyne ku-xigeenka labaadna waxaa ku guuleystay jaowah manuel kadib markii tartankii ay uga hadheen wakiiladii wadamada switzerland iyo burkina vaso madaxweyne ku-xigeenka saddexaadna waxaa ku guuleystay rondrian soloniaki sydney theri oo ka socday waddanka madagaskar kadib markii uu helay soddon cod halkaa farduuse muuse oo ka socotay wadanka jabuutina ay heshay laba iyo toban cod ninka kale ee la yidhaahdo howo timehon hashon ayaa isna helay laba iyo toban cod injineer axmed abuqaasim haashim oo wadanka suudan ah ayaa isna noqday xogeeyaha guud ee ururka anoca dhinaca dhaqaalahana waxaa loo doortay haabu axmed gumeel oo nigerian ah haddaba doorashadan ayaa waxaa madmadow geliyey markii la ogaaday in kalkaabo uu u tartamayay guddoomiyaha ururka olombigada la qabtay warqad uu ka codsanayay dhaqaale uu laaluus ku bixiyo madaxweynaha waddankaasi qaar badan oo aan la sheekaystay oo ka mid ahaa ergadii ayaa inkastoo ay diideen inay hortagaan kamaradda haddana tou Sheraton, e si qarsoodiya uga dhawaajiyay inu wax isdabamarin badani dhacday hawshuna bilaabantay markii laga soo noqday xaflad habeenkii xalayto dhammaantood loogu sameeyey hotel shriton ee magaalada jabuuti si aannu arrimahaasi wax uga ogaanno ayaa haddaba waxaanu waraysiya la yeelanay dhowr xubnood oo uu ka mid yahay ninka ku guulaystay madaxweynaha ururka anoka iyo xubno kale haddaba aan milicsanno hadalladoodii iyagoo u warramayay sap t v waxaan u arkaa inay dhacday doorasho xor ah oo xalaal ah ninka la doortayna uahliyey wax badan usoo qabtay olombiga afrika waanu u qalmaa in dib loo doorto si uu usii wato hawsha sidaa waxaa yidhi ergey ka socday waddankaasi tuunisiya lazana balenfoyakiri waxa aan weydiiyey oo maanta dib loo doortay bal inuu nooga waramo qorshahowleedkiisa afarta sannadood ee soo socda waxaanuu yidhi waxa uu yidhi hore ayaanu gudbiyey qorshe howleedkaygii waana waxa laygu doortay aadna waan ugu faraxsanahay saab t v waxa uu weydiiyey bal inuu warbixin naga siiyo musharaxa la tartamayay ee lagu eedeeyey musuq maasuq haddaanu ka bixi lahayn inay arintani si kale noqon lahayd go'aankaas waxaa iska lahaa oo gaadhay guddiga anshaxa anigu kama hadli karo shaqadaydana ma aha isagana waxaan ka badiyey laba jeer oo hore markaa haddaan maanta ka badiyo wax cusub ma aha mar kale waxaan weydiiyey guddoomiye lazana sida ay ku heleen warqadda uu kalkaaba u dirayey madaxweynaha waxaanu yidhi anigu maan dacweyn warqaddana maan helin markii go'aanka la gaadhayay aniga waa la iga saaray oo dibaddaa la ii saaray si ay guddiga anshuxu hawshooda u dhammaystaan waxaan weydiiyey mar kale ma la odhan karaa in arrintan oo dhammiba ay ahayd shirqool isaga loo dhigay maya maya anigu waan danaynayey balse waxba kamaan ogeyn ayuu ku jawaabay xubnaha kale eanu waraysiga la yeelanay waxaa kamid ahaa ninkii ku guulaystay kaalinta saddexaad waxaan weydiiyey maxaad u malaynaysaa doorashadu siday maanta u dhacday ma ahayd mid xor ah oo xalaal ah waxaanu yidhi maya waxaa jira in wasiirada dowladaha afrika iyo xubno sare oo ka mid ah xukuumaduhu ay u ololeeyaan musharaxiinta taasina waa wax aanu ogolayn sharciga olombiku waxaa la sheegay musuq maasuq iyo wax isdabamarin xalayto ka socotay hoolka ama hudheelka maxaad ka ogtahay arinta ah waxa uu yidhi xalayto goor hore ayaan dhacay oo aan seexday aad baanu daallanaa markaa ma ogi wax lakala macaashay adiga laftaadu ma jiraan xeelado aad u isticmaashay si aad codka u hesho wuxuu ku jawaabay maya maya anigu waxaan bixiyaa garamo aan waddankayga كبرى كو يضتك كواسو أن ولي جب بحن شري وحنا ندنا عيارها كشري وضن كي جم ضك بضن لحدا صنو وحن شرى لحية صنو هذا نو حنا نقضي مدح وينه سدحات أورك أولمبيكا أيو كسو جب جبي هذا الكيسي صندوقا أو هاكي لو حديني أيام ما أنت هالك وحنا كسو جب ururka anoca ay ku bahoobeen afar iyo konton waddan oo qaaradda africa oo dhinaca olombiga ah oo lagu dooranayay ciddii hoggaamin lahayd afarta sannadood ee foodda inagu soo haysa taasi o uu ku guulaystay ninkii horeba u hayay xilka ee la yidhaahdo lazana balenco oo isagu ka yimi waddankaasi africos cali axmed raabi cali senyo sab t v jibuuti